xisaab u qaybi. 20 loo qaybi 2. 20 loo qaybi 2. 20 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 10. Xisaab u qaybi. 14 loo qaybi 2. 14 loo qaybi 2. 14 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 7. Xisaab u qaybi. 8 loo qaybi 2. 8 loo qaybi 2. 8 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 4. Xisaab u qaybi. 10 loo qaybi 2. 10 loo qaybi 2. 10 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 5. Xisaab u qaybi. 6 loo qaybi 2. 6 loo qaybi 2. 6 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 3. Xisaab u qaybi. 16 loo qaybi 2. 16 loo qaybi 2. 16 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 8. Xisaab u qaybi. 12 loo qaybi 2. 12 loo qaybi 2. 12 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 6. Xisaab u qaybi. 4 loo qaybi 2. 4 loo qaybi 2. 4 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 2. Xisaab u qaybi. 18 loo qaybi 2. 18 loo qaybi 2. 18 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 9. Xisaab u qaybi. 2 loo qaybi 2. 2 loo qaybi 2. 2 loo qaybi 2 waxay la mid tahay 1. Xisaab u qaybi. 24 loo qaybi 3. 24 loo qaybi 3. 24 loo qaybi 3 waxay la mid tahay 8. Xisaab u qaybi. 15 loo qaybi 3. 15 loo qaybi 3. 15 loo qaybi 3 waxay la mid tahay 5. Xisaab u qaybi. 3 loo qaybi 3. 3 loo qaybi 3. 3 loo qaybi 3 waxay la mid tahay 1. Xisaab u qaybi. 18 loo qaybi 3. 18 loo qaybi 3 waxay la mid tahay sheeg. 18 loo qaybi 3 waxay la mid tahay 6. Xisaab u qaybi. 12 loo qaybi 3. 12 loo qaybi 3.
labiya toban loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay afar. Xisaab Uqaybi. Soddon loo qaybiyay saddex. Soddon loo qaybiyay saddex. Soddon loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay toban. Xisaab Uqaybi. Lix loo qaybiyay saddex. Lix loo qaybiyay saddex. Lix loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay labo. Xisaab Uqaybi. Koob iyo labaatan loo qaybiyay saddex. Koob iyo labaatan loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay. Koob iyo labaatan loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay todobo. Xisaab Uqaybi. Sagaal loo qaybiyay saddex. Sagaal loo qaybiyay saddex. Sagaal loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay saddex. Xisaab Uqaybi. Labaatan iyo todoba loo qaybiyay saddex. Labaatan iyo todoba loo qaybiyay saddex. Labaatan iyo todoba loo qaybiyay saddex waxay la mid tahay sagaal. Xisaab Uqaybi. Labaatan loo qaybiyay afar. Labaatan loo qaybiyay afar. Labaatan loo qaybiyay afar waxay la mid tahay shan. Xisaab Uqaybi. Soddon iyo labo loo qaybiyay afar. Soddon iyo labo loo qaybiyay afar. Soddon iyo labo loo qaybiyay afar waxay la mid tahay siddeed. Xisaab Uqaybi. Siddeed loo qaybiyay afar. Siddeed loo qaybiyay afar. Siddeed loo qaybiyay afar waxay la mid tahay labo. Xisaab Uqaybi. Siddeed iyo toban loo qaybiyay afar. Siddeed iyo toban loo qaybiyay afar. Siddeed iyo toban loo qaybiyay afar waxay la mid tahay afar. Xisaab Uqaybi. Afar loo qaybiyay afar waxay la mid tahay afar loo qaybiyay afar. Afar loo qaybiyay afar. Afar loo qaybiyay afar waxay la mid tahay kow. Xisaab Uqaybi. Labaatan iyo afar loo qaybiyay afar. Labaatan iyo afar loo qaybiyay afar. Labaatan iyo afar loo qaybiyay afar waxay la mid tahay lix. Xisaab Uqaybi. Labiyo toban loo qaybiyay afar. Labiyo toban loo qaybiyay afar. Labiyo toban loo qaybiyay afar waxay la mid tahay saddex. Xisaab Uqaybi. Soddon iyo lix loo qaybiyay afar. Soddon iyo lix loo qaybiyay afar. Soddon iyo lix loo qaybiyay afar waxay la mid tahay sagaal. Xisaab Uqaybi. Labaatan iyo siddeed loo qaybiyay afar. Labaatan iyo siddeed loo qaybiyay afar.
labaatan iyo sideed loo qaybiyo afar waxay la mid tahay todobo. Xisaab Uqaybi. Afartan loo qaybiyo afar. Afartan loo qaybiyo afar. Afartan loo qaybiyo afar waxay la mid tahay toban. Xisaab Uqaybi. Soddon iyo shan loo qaybiyo shan. Soddon iyo shan loo qaybiyo shan. Soddon iyo shan loo qaybiyo shan waxay la mid tahay todobo. Xisaab Uqaybi. Toban loo qaybiyo shan. Toban loo qaybiyo shan. Toban loo qaybiyo shan waxay la mid tahay labo. Xisaab Uqaybi. Konton loo qaybiyo shan. Konton loo qaybiyo shan. Konton loo qaybiyo shan waxay la mid tahay toban. Xisaab Uqaybi. Labaatan iyo shan loo qaybiyo shan. Labaatan iyo shan loo qaybiyo shan. Labaatan iyo shan loo qaybiyo shan waxay la mid tahay shan. Xisaab Uqaybi. Shan loo qaybiyo shan. Shan loo qaybiyo shan. Shan loo qaybiyo shan waxay la mid tahay kow. Xisaab Uqaybi. Soddon loo qaybiyo shan. Soddon loo qaybiyo shan. Soddon loo qaybiyo shan waxay la mid tahay lix. Xisaab Uqaybi. Labaatan loo qaybiyo shan. Labaatan loo qaybiyo shan. Labaatan loo qaybiyo shan waxay la mid tahay afar. Xisaab Uqaybi. Afartan loo qaybiyo shan. Afartan loo qaybiyo shan. Afartan loo qaybiyo shan waxay la mid tahay sideed. Xisaab Uqaybi. Shan iyo toban loo qaybiyo shan. Shan iyo toban loo qaybiyo shan. Shan iyo toban loo qaybiyo shan waxay la mid tahay saddex. Xisaab Uqaybi. Afartan iyo shan loo qaybiyo shan. Afartan iyo shan loo qaybiyo shan. Afartan iyo shan loo qaybiyo shan waxay la mid tahay sagaal. Xisaab Uqaybi. Konton iyo afar loo qaybiyey lix. Konton iyo afar loo qaybiyey lix. Konton iyo afar loo qaybiyey lix waxay la mid tahay sagaal. Xisaab Uqaybi. Labiyo toban loo qaybiyey lix. Labiyo toban loo qaybiyey lix. Labiyo toban loo qaybiyey lix waxay la mid tahay labo. Xisaab Uqaybi. Afartan iyo labo loo qaybiyey lix. Afartan iyo labo loo qaybiyey lix. Afartan iyo labo loo qaybiyey lix waxay la mid tahay todobo. Xisaab Uqaybi. Afar iyo labaatan loo qaybiyey lix. Afar iyo labaatan loo qaybiyey lix. Afar iyo labaatan loo qaybiyey lix waxay la mid tahay afar.
Xisaab Uqaybi. Lih lo qaybi ay lih. Lih lo qaybi ay lih. Lih lo qaybi ay lih waxay la mid tahay ko. Xisaab Uqaybi. Sodon iyo lih lo qaybi ay lih. Sodon iyo lih lo qaybi ay lih. Sodon iyo lih lo qaybi ay lih waxay la mid tahay lih. Xisaab Uqaybi. Sideed iyo toban lo qaybi ay lih. Sideed iyo toban lo qaybi ay lih. Sideed iyo toban lo qaybi ay lih waxay la mid tahay sadex. Xisaab Uqaybi. Lixdan lo qaybi ay lih. Lixdan lo qaybi ay lih. Lixdan lo qaybi ay lih waxay la mid tahay toban. Xisaab Uqaybi. Sodon lo qaybi ay lih. Sodon lo qaybi ay lih. Sodon lo qaybi ay lih waxay la mid tahay shan. Xisaab Uqaybi. Afartan iyo sideed lo qaybi ay lih. Afartan iyo sideed lo qaybi ay lih. Afartan iyo sideed lo qaybiyey lix waxay la mid tahay sideed. Xisaab Uqaybi. Afartan iyo sagaal lo qaybi todobo. Afartan iyo sagaal lo qaybiyey todobo. Afartan iyo sagaal loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay todobo. Xisaab Uqaybi. Koob iyo labaatan loo qaybiyey todobo. Koob iyo labaatan loo qaybiyey todobo. Koob iyo labaatan loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay saddex. Xisaab Uqaybi. Labaatan iyo sideed loo qaybiyey todobo. Labaatan iyo sideed loo qaybiyey todobo. Labaatan iyo sideed loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay afar. Xisaab Uqaybi. Konton iyo lix loo qaybiyey todobo. Konton iyo lix loo qaybiyey todobo. Konton iyo lix loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay sideed. Xisaab Uqaybi. Sodon iyo shan loo qaybiyey todobo. Sodon iyo shan loo qaybiyey todobo. Sodon iyo shan loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay shan. Xisaab Uqaybi. Todobaatan loo qaybiyey todobo. Todobaatan loo qaybiyey todobo. Todobaatan loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay toban. Xisaab Uqaybi. Todoba loo qaybiyey todoba. Todoba loo qaybiyey todobo. Todobo loo qaybiyey todobo waxay la mid tahay kow.
xisaab uqaybi. Afartan iyo labo loo qaybi todobo. Afartan iyo labo loo qaybi todobo. Afartan iyo labo loo qaybi todobo waxay la mid tahay lix. Xisaab uqaybi. Lixdan iyo saddex loo qaybi todobo. Lixdan iyo saddex loo qaybi todobo. Lixdan iyo saddex loo qaybi todobo waxay la mid tahay sagaal. Xisaab uqaybi. Afar iyo toban loo qaybi todobo. Afar iyo toban loo qaybi todobo. Afar iyo toban loo qaybi todobo waxay la mid tahay labo. Xisaab uqaybi. Afartan iyo siddeed loo qaybi siddeed. Afartan iyo siddeed loo qaybi siddeed. Afartan iyo siddeed loo qaybi siddeed waxay la mid tahay lix. Xisaab uqaybi. Siddeed loo qaybi siddeed. Siddeed loo qaybi siddeed. Siddeed loo qaybi siddeed waxay la mid tahay kow. Xisaab uqaybi. Lixdan iyo afar loo qaybi siddeed. Lixdan iyo afar loo qaybi siddeed. Lixdan iyo afar loo qaybi siddeed waxay la mid tahay siddeed. Xisaab uqaybi. Konton iyo lix loo qaybi siddeed. Konton iyo lix loo qaybi siddeed. Konton iyo lix loo qaybi siddeed waxay la mid tahay todobo. Xisaab uqaybi. Afar iyo labaatan loo qaybiyey siddeed. Afar iyo labaatan loo qaybiyey siddeed. Afar iyo labaatan loo qaybiyey siddeed waxay la mid tahay saddex. Xisaab uqaybi. Afartan loo qaybiyey siddeed. Afartan loo qaybi siddeed. Afartan loo qaybi siddeed waxay la mid tahay shan. Xisaab uqaybi. Lix iyo toban loo qaybi siddeed. Lix iyo toban loo qaybi siddeed. Lix iyo toban loo qaybi siddeed waxay la mid tahay labo. Xisaab uqaybi. Siddeetan loo qaybi siddeed. Siddeetan loo qaybi siddeed. Siddeetan loo qaybi siddeed waxay la mid tahay toban. Xisaab uqaybi. Soddon iyo labo loo qaybi siddeed. Soddon iyo labo loo qaybi siddeed. Soddon iyo labo loo qaybi siddeed waxay la mid tahay afar. Xisaab uqaybi. Toddobaatan iyo labo loo qaybi siddeed. Toddobaatan iyo labo loo qaybi siddeed. Toddobaatan iyo labo loo qaybi siddeed. Toddobaatan iyo labo loo qaybi siddeed waxay la mid tahay sagaal. Xisaab uqaybi. Afartan iyo shan loo qaybi sagaal.
أفرتن إيشان لو قيبي سغال أفرتن إيشان لو قيبي سغال وحي لمتاي شان حساب أقيبي تضبعتن يلابو لو قيبي سغال تضبعتن يلابو لو قيبي سغال تضبعتن يلابو لو قيبي سغال وحي لمتاي سديد حساب أقيبي تضبي يلابعتن لو قيبي سغال تضبي يلابعتن لو قيبي سغال تضبي يلابعتن لو قيبي سغال وحي لمتاي صدح حساب أقيبي لحدن إيه صدح لو قيبي سغال لحدن إيه صدح لو قيبي سغال لحدن إيه صدح لو قيبي سغال وحي لمتاي تضب حساب أقيبي صدن إيه لح لو قيبي سغال صدن إيه لح لو قيبي سغال صدن إيه لح لو قيبي سغال وحي لمتاي أفر حساب أقيبي سغاشن لو قيبي سغال سغاشن لو قيبي سغال سغاشن لو قيبي سغال وحي لمتاي تو بن حساب أقيبي كنتني أفر لو قيبي سغال كنتني أفر لو قيبي سغال كنتن يا أفر لو قيبي سغال كنتن يا أفر لو قيبي سغال وحي لمتاي لح حساب أقيبي سديد يا تمن لو قيبي سغال سديد يا تمن لو قيبي سغال سديد يا تمن لو قيبي سغال وحي لمتاي لا بو حساب أقيبي سغال لو قيبي سغال سغال لو قيبي سغال سغال لو قيبي سغال وحي لمتاي كو حساب أقيبي سديتن يو كو لو قيبي سغال سديتن يو كو لو قيبي سغال سديتن يو كو لو قيبي سغال وحي لمتاي سغال حساب أقيبي أفرتن لو قيبي طبان أفرتن لو قيبي طبان أفرتن لو قيبي طبان وحي لمتاي أفر حساب أقيبي سغاشن لو قيبي طبان سغاشن لو قيبي طبان سغاشن لو قيبي طبان وحي لمتاي سغال حساب أقيبي صدن لو قيبي طبان صدن لو قيبي طبان صدن لو قيبي طبان وحي لمتاي صدح حساب أقيبي سديتن لو قيبي طبان سديتن لو قيبي طبان سديتن لو قيبي طبان وحي لمتاي سديت حساب أقيبي كنتن لو قيبي طبان
konton loo qaybiyay toban. Konton loo qaybiyay toban waxay la mid tahay shan. Xisaab Uqaybi. Boqol loo qaybiyay toban. Boqol loo qaybiyay toban. Boqol loo qaybiyay toban waxay la mid tahay toban. Xisaab Uqaybi. Lixdan loo qaybiyay toban. Lixdan loo qaybiyay toban. Lixdan loo qaybiyay toban waxay la mid tahay lix. Xisaab Uqaybi. Labaatan loo qaybiyay toban. Labaatan loo qaybiyay toban. Labaatan loo qaybiyay toban waxay la mid tahay labo. Xisaab Uqaybi. Todobaatan loo qaybiyay toban. Todobaatan loo qaybiyay toban. Todobaatan loo qaybiyay toban waxay la mid tahay todobo. Xisaab Uqaybi. Toban loo qaybiyay toban. Toban loo qaybiyay toban. Toban loo qaybiyay toban waxay la mid tahay kow.